ugu horeyn waa salaamay xildhibaanada golaha baasalaan maanta halkan waxaan ku qabanaynaa shirka jaraa'id oo uga hadlayno arrimaha 24 saac ee u dhameysay social media si weyn u haystay kuwaas oo dhaliyay hadalhayn aad far badan meel badan la gaadhay arrintaas waan runtii aad iyo aad uga xunahay una cambaarayno wixii shalay ka dhacay degmada Dhahar oo aan ahayn wax lagu yaqaan reer Dhahareed oo ahaan jiray dad nabadeed oo ahaan jiray dad aad iyo aad u jecel dowladnimada iyo horumarka aad iyo aad u taageera ahaan jiray wixii shalay ka dhacay Dhahar ma aha waxaan ku faraxno markaan laba qodob u kala qaado runtii marka aan ku horeeyo qodobkii ahaa booliisku qodobka ku kaceen oo in badan waxa weeyaan aan ka howlgalay ama saan isku daynay in waxa weeyaan sida laga daayo ma aysan dhicin oo waxa weeyaan shalay aad baan uga xunahay in hooyooyin iyo waxa weeyaan dad shacab oo mudaharaadaya loo adeegsaday xabad nool runtii taasuna waxay arrin aad iyo aad uga xunahay sidoo kale shacabkii iyaguna mudaharaadayna iyaguna waxa ku kacay waxaan wanaagsanayn arintana waan ka xunahay anagu haddaan nahay maamulka degmada Dhahar waxaan nahay maamul Puntland waa Soomaaliya anagu kama soo horjeedno horumarka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ay wax weyn ku dhaqaaqayso anagu kama soo horjeedno waxaan u taaganahay inaan ka shaqeyno sidoo wax weyn Soomaaliya horumar gaar lahayd ummadda Soomaaliyeed baan nahay Soomaaliyana waxa weyn midnimadeeda iyo wanaageeda iyo quruxdeeda ayaan jecelahay waxa ka muuqanaysay shalay waxa weyn shacabku inay u arkayeen waxa weyn maamulka degmada iyo gobolka iyo waxa weyn ciidamadii booliska haaba in waxa weeyaan ay yihiin dad qaran dumisa ay yihiin dad soo dirsaday ay yihiin waxa weyn dad aan ka shaqeynayn horumarka iyo waxa wanaaga ummadda Soomaaliyeed inay aysan ka shaqeynayn laakiin sida maaha booliskana waxaan ku cambaaraynaynaa oo aanu aad iyo aad uga xunahay in waxa weeyaan shacabka waxa weeyaan loo dhifin karay oo waxa si kale wax loogu sheegi karay waxaan loo qaboojin karay waxa weeyaan wanaagsanayd laakiin taasina ma aysan dhicin waxa weeyaan dad shacab oo kacsan oo xamaasadaysan oo waxa weeyaan haddana loo adeegsaday xabad waxa nool aad iyo aad baan uga xunahay runtii waxaan shacabka reer Dhahareed doonayaan ugu baaqo inay ka shaqeeyaan horumarka degmada ayna waxa weeyaan hantideena guud iyo waxa weeyaan waxa inaga wada dhaxeeya oo waxaan reer Dhahareed wada leeyihiin aysan ahayn wax si gooni ah waxa maamulku u leeyahay aan ahayn waxa weeyaan hantidu tahay waxa weeyaan saldhigyada iyo waxa xarumaha dawladda hoose iyo waxa weeyaan maamulnimaduba dawladdu ay waxa weeyaan ay inaga wada dhaxayso laakiin uusan qofka marka jigada jooga aysan ahayn wuxuu gooni u leeyahay aysan ahayn baan waxa weeyaan u sheegaynaa dadkuna waxa weeyaan waxaan la shaqeeyaa maamulka degmada oo aan waxa weeyaan loo bahla gelin maamulka degmada oo aan la oran waxa weeyaan waa dad qaran dumisa waa dad waxa weeyaan ka soo horjeeda horumarka iyo ummadda Soomaaliyeed waa dad ku shaqeysanaya aragti gooniya inaan la oran baan shacabka rajaynaa shacabkuna istijiyaanin oo waxa weeyaan ka shaqeeyaan horumarka deegaanka iyo sidii waxa weeyaan ay Dhahari hore ugu talaabsan lahayd oo horumar u gaar lahayd waxa weeyaan in wax laga shaqeeyo aad iyo aad u muhiim ah oo aad iyo aad u wanaagsan laakiin waxa weeyaan aan maamulka degmada loo arag inuu yahay waxa maamul ka soo horjeeda waxa weeyaan horumarkii iyo nidaamkii dawliga ahaa sidoo kale waxa weeyaan shacabkeena aysan waxa weeyaan aysan ka hor iman dawladnimadii iyo waxa nasteexadii iyo waxa horumarkii deegaanka loo waday inahaas waxaan doonayaa inaan ugu baaqo shacabka reer Dhahareed arrintaana iyadana waxaan cadeynaynaa inaan ka bixinay booliis aysan ahayn arrin wanaagsan arrintii hooyinka loola kacay iyo waxa xabadiina aysan ahayn arrin waxa weeyaan aad iyo aad ku wanaagsan nidaamka dawliga iyo waxa maamulkaba ku wanaagsan aysan ahayn aad iyo aad baan uga xunahay wixii shalay dhacay waxaan ku dadaalaynaa inaysan dib dambeeto aysan u dhicin arrimahaas oo kale oo u soo noqon waxa weeyaan u midoobi lahaayeen shacabka iyo waxa maamulka degmada iyo gobolku ay u midoobi lahaayeen gacmaha la soo qabsan lahaa laga shaqeyn lahaa si horumar loo gaar lahaa intaas waxa rajaynaya inaan ka shaqeyno aad iyo aad baan